kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ganacsatada Muqdisho oo kashifay xog xasaasi ah sheegayna in xogtooda gaarka ah lala wadaago Al-Shabaab arintaasna ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda cabsi weyn oo soo wajahday xafiiska ra'iisul wasaare Xamse kadib safarkiisii baladweyne dagaalka Shabaab lagula jiro oo wajji kale oo cusub yeeshay iyo qabiilada qaar oo ka shakiyay qorshaha damuljadiid ee damacsan yihiin qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibyaal ku eegaynaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ganacsatada reer Muqdisho ayaa intooda badan fashiliyay dadka bixiya xogtooda ganacsi una gudbiya ama u dusiya kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ganacsatadan ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo dhanka amniga ah xilligan ay wajahayaan. War-saaxiibad ka soo baxay wasaaradda degdegaha iyo gaadiidka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay jiraan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la shaqeeya oo ka tirsan dowladda xogan u gudbiya, waxayna sheegeen arrintaas ay tallaabo ka qaadi doonaan. Ganacsatada oo iyagu cadaadis kala kulmay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, waxay bannaan ku soo saareen xog iyo guux weyn oo la xiriirta in ay jiraan ganacsato Muqdisho ku nool kuwaas oo xogta u gudbiya Shabaab ganacsiga iyo dekedaha ay kala soo degaan alaabtooda. Ganacsatada Muqdisho ayaa hadda wajahaysa culays laba dhinac ah, xilli Shabaab ay kordhiyeen culayska ay saarayaan ganacsatada oo ay bilo doonayaan in ay ku hormarsadaan canshuurta ay ka qaadaan, halka dhanka dowladduna ay u hanjabayso. Tani oo ku muujinaysa in xaaladdu ay car iyo wari kala taagan tahay oo ganacsatada ay wajahayaan xaalad adag oo laba daran mid doora ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saartay digniin ku socota shirkadaha bixiya adeega hamraakiibta ship agencies kadib markii ay cabasho xoogan ka soo yeertay ganacsatada Soomaaliyeed. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa uga digtay shirkadaha bixiya adeegyada maraakiibta inay xogta badeecadaha ay dalka keenaan la wadaagaan kooxda Al-Shabaab oo sanadihii u dambeeyay canshuur ka qaadisay shaxnadaha ganacsi ee laga soo dejiyo dekedda Muqdisho. War-saaxiibad ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu faray shirkadaha ka howlgala dekedda in ciddii lagu helo falalka noocan ah loo aqoonsanayo inay si toos ah u taakuleynayaan Al-Shabaab. Wasaaraddu iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda waxay hay'adaha amniga la wadaagtay cabashada muwaadiniinta si ay baaris dhammaystiran uga soo saaraan, ayay tiri wasaaradda dekedaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda in ciddii lagu helo arrintan laga qaadi doono tallaabooyin isugu jira mamnuucid shaqo iyo in lagala wareego ganacsigooda. Digniintan ayaa imaaneysa kadib markii qaar ka mid ah ganacsatada dalka ay cabasho ka gudbiyeen shirkadaha bixiya adeega maraakiibta ship agencies ay xogta badeecadaha dalka ay keenaan la wadaagaan kooxda Al-Shabaab oo iyaguna lacago canshuuraha ka qaada ganacsatada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore mamnuucday in ganacsatada ay lacago baada siiyaan kooxda Shabaab xilli uu socdo kacdoon dagaal oo ka dhanna kooxdan isla markaana deegaano hor leh laga saaray kooxda. Tani oo ku muujinaysa in ganacsatada Soomaaliyeed markan uu hayso culayskii ugu weynaa abid oo dhanka saahi laga taagan yahay. Isku soo wada duubo tallaabadan iyo fulinteeda ayaa ku adkaan doonta ganacsatada haddii dowladda aysan keenin tallaabo kale oo arintan lagu xalinayo. Ganacsatada reer Muqdisho ayaa ahaa kuwa ugu badan ee bixiya canshuurta Shabaab, waxaana la sheegay in Al-Shabaab lacagaha faraha badan ay ka sameeyaan dekedda iyo garoonka dhinacadda ay uga filan tahay dhaqaalaha kooxdaasi ay uga baahan tahay dhanka saadka iyo militariga, sida ay sheegeen falanqeeyayaal qaramada midoobay iyo kuwa Soomaaliyeed intaba isugu jira. Dhinaca kale, haddii aan eegno, cabsi weyn ayaa soo wajahday xafiiska ra'iisul wasaare Xamse kadib safarkiisii baladweyne xilli la soo sheegayo in xaaladdu ay qasan tahay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar ku tagay baladweyne kadib markii ka soo tallaabay xadka Itoobiya xilli deegaanada Soomaali Galbeed uu soo maray ayaa la sheegay in amnigiisa khatar weyn ay gashay. Ra'iisul wasaaraha oo watay ciidamo aad u yar
marka loo eego xaaladda Baradweyne iyo amnigeeda ayaa la sheegay in saacado kooban uu dareemay qalqal amni xilli ay ka soo gaareen ciidamada gorgor iyo sidoo kale ciidamada milatariga ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan. Xamse ayaa markii dambe loo soo kaxeeyey xerada Lamagalaay oo ah halkii ay qaraxiyeen shabaab oo dhowaan ay saddex qarax ka fuliyeen. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale tilmaamay inay jirto dhibaatooyin waaweyn oo dhanka amniga ah oo ka taagan magaalada Baradweyne. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee doola hadlay dhanka wararka ayaa sheegay in cabsida ra'iisaraha ay timid kadib markii safar aan loogeyn uga soo tallaabay feerfeer dhanka Itoobiya, iyagoo sheegay saraakiishan in ra'iisul wasaaruhu ay ka wada helan isaga uuna dhex taagan magaalada Baradweyne xitaa aanan wadan gaadiidka bulletproofed ee xabadda aan karin ee watay baabuur uu ku soo qaatay deegaanka Soomaalida Galbeed oo Mustafa Cagjar madaxweynaha ka yahay. Arintan ayaa saacado kooban gelisay ra'iisul wasaaraha qalqal dhanka amnigiisa ah. Dhinaca kale, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa waji kale oo cusub yeeshay, iyadoo qabiilada qaarkood ay ka shakiyeen qorshaha dagaal ee kooxdan iyo sida loo wajahayo. Waxaa markan bannaan ku soo baxaysa in si weyn loo kala shakiyey beelaha qaarkood ee ka jifteen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab xilli ay qaarkoodna si cad u sheegeen in aysan doonaynin in dagaalkaas ay ku biiraan. Beelahan ayaa sheegay in siyaas ahaan ay ku durman yihiin Soomaaliya, haddana marka la joogo dagaal iyo dirir iyaga la kiciyo. Waxayna sheegeen in marka hore la siiyo xaq uga maqan dowladda, kadib ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ugu dambeyn, marka la eego dagaalka Shabaab ayaa hadda gelaya wejigiisii gabagabada, waxaana hadda u muuqata in aysan dowladda federaalka kaliyeed ku ekaan karin dagaalka kooxda haddii aysan qayb ka noqon shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan shacabka u baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka iyo dirirta ka dhanka kooxda Shabaab xilli beelaha qaarkood dagaalka ay si toos ah ugu biireen. Isku soo wada duuba xaaladda guud ee Soomaaliya iyo Ahmed hadda cakiran, waxaana dalku ku jiraa marxalad dagaal oo degdeg ah oo ay geliyeen madaxda qaranka xilli dhinacyada kala duwan ay saadeynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa si weyn looga shakiyey kadib markii beelaha qaarkood ay hub iyo dhaqaale isugu dareen, halka beelaha qaarna iyagoo xitaa aan haysan gaadiid dagaal lagu qasbayeen dagaalka Shabaab ay qayb ka noqdaan. Waana sababta keenta shakiga weyn ay qaadeen beelaha qaarkood ee gobolada dalka ku dhaqan ayna diideen inay qayb ka noqdaan dagaalka kooxdaasi. Guud ahaan saaxiibyaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.